maanta waxaan ka hadlaynaa maamul wanaag. Si aan u sameyno midan, waxaynu qaban doonaa laba waxqabad oo xiriir leh iyo inaan daawano bulshada xubnaheedii hore oo adiga ka hor soo sameeyey. Waxqabad koowaad waxaynu qabanaynaa si wada jir ah. Waxaa lagu magacaabaa sheekha guddideena, dhexdhexaad ama aan dhexdhexaad ahayn, taasoo gogoligu ah sheeko iyo falanqayn. Kan labaadna waxaa lagu magacaabaa gabayga iyo sharciga iyo shuruucda, kaasoo gogoligu ah gabay iyo falanqayn. Waxaanu ku talin lahayn inaad qabataan waxqabadka shanaad iyo kan lixaad midba midka oo ku xigo, maadaama isku mawduuc yihiin, imtixaankana isku midka yihiin. Qaado madadaalo. Hadda waxaan qabanaynaa waxqabadka toddobaad, kaasoo lagu magacaabo shiiqa guddideena, dhexdhexaad ama dhexdhexaad ahayn. Kani waa sheekada iyo falanqayn. Waxqabadkan wuxuu qaadan doonaa 45 daqiiqadood. Si aad dhammayso waxqabadkan, waxaa u baahnaan doontaa qalab, kaasoo ay shaqaalaha mashruuca siiyeen wakiiladiina. Kuwani waa waxyaabaha aad u baahnaan doonto. Daabac khudbada sheekha waa 4 khudbadood oo gaagaaban iyo su'aalaha inoo fudaynaya. Hadda dhegeyso siduu dadyahaagu u akhrinayo khudbad dhammaystiran, taasoo ciwaankeedu yahay Sheekh hadba dhaqameedkiisa yahay wacgelin ka hor iyo kadib 1990-kii. Kadib 4 khudbadood oo gaagaaban, weydiina su'aalo shidan oo ku caawin doona falanqayntaada. Jooji fiidiyaha. Waxaa bilowdaan falanqaynta. Qof kastana waa ka qayb qaadan karaa falanqaynta. Mar kale bilaa fiidiyoga. Mar haddaad dhammayseen falanqayntii, bal inoo jooji fiidiyahan. Hadda waxaad arki doontaa waxa ay qabsadeen bulsho kale. Sidee wax loo dooran jiray berigii hore? Berigii hore sidee ka jawaabaa su'aalahan la idin soo jeestay? Sidee wax loo dooran jiray reer? Hadduu caaqil dooranayo, hadduu suldaan dooranayo, hadduu nin maamula dooranayo, iminka iyo berigii hore maxaa faraqa u dhexeeya? Idinku reer caydaroosh ahaan, idinku iska sheekeeyo sidee u dooran jirteen cuqaashiina, subdaanadiisa, hayr tuulihiina, nimanka idin maamula? iyadoo laleeyahay maanta halkaa geed dagooda laleeyahay, maanta wax la dooranaya amba caaqilkii amba sulaadiintii geed loo baxo. Sidaa awgeed halkaasaa kolka ducada la dhigay, la ysku yimaaday bulshadu, la ysku yimaado ayaa caleema lasoo goosan jiray, caleemo qoyan baa lagu daadin jiray. Halkaa iminka waraaqaha iyo kaarka lagaga dooranayo. Calaamadaha lagu dooran jirayna maxaa ka mid ahaa? Ma karti baa lagu dooran jiray, ma laandheera lagu dooran jiray, ma lacaguleeya lagu dooran jiray, ma eex baa lagu dooran jiray, ma dhexala bihi ka dhintaa lagu dooran jiray? Qodob ka mid ah baa in dhexa lagu doorto. Dhexa lagu doorto waa qodob oo daway way jiri jirtay. Sax, waanay u badantay, waayo siyaabo badan bay ahayd. Kolkaa halkaa qodobadeeda aan dib u raacno, taasi ka mid bay. Talabaad, iyadoo dhexalkii ay wada joogaan ayaa haddana karti ahaan loo eegi jiray. Intii oo dhexalkii wada lahoo iskarab taagan, matal abood ba uu ka baxay dameesha, shanina taagan yihiin, ayaa haddana dashantii karti ahaan iyo aqoon ahaan loo eegi jiray. Iyo akhlaaqba. Sidaasaa deetan lagu kala saari jiray dashantii dhexalka wada lahaa. Haddana siyaabahaasaa ka mid ahaa. Ta kale, dee waxay Soomaalidii ay hidiya ahaan jirtay suldaanku inuu ahaado cudud, taasina wax meesha ku tiri jirtay baa fara lagu dooran jiray. Dhaba sida markaa kaa horiyo kan imika iyo maa wanaagsan labada. Horta wanaagga mid walba horta aslaxiis u watay oo midna ceeb ma leh. Waxa weyde kaasiba fula isla garto raalli laga wada yahay aslaxiisa wata ayuu ahaa. Nin cilmi leh iyo nin caqli leh ayaa lagu furi jiray, waa laga maskax badnaa imika, waa loo gudii jiray. Marka loo gudiyo waxaa la dooran jiray ninkaasi cilmi iyo caqli buu leeyahay, cilmi iyo caqli baa wax lagu furi jiray berigii hore.
لما لهين دو لما لهين فر لما لهين عشان لقى دي كتير برجع هراء ده إنه الدنيا ده أنا استدنا البحر عارفين نن علم لهم با عاقل إنه كتير قادين إنه كتير كانوا بينوا أباها وحكى له ده بس عدم بسكة وحد ما قشي وحد أبو شكله كتر هذا شيخ رقمتك دحدحات أما أن دحدحات أهين هذا هو مركاجي أما وريجادي لو بانيها إن أتجب جبو ككنتو جوج فيديو هذا وحلنا فلانقين يجب جبدي فكر كاجا فكر كينا قف كستواكا قب قادن كرا مركلة بلا فيديو جا مر هذا لما يصير فلانقين تي بل إنه جوج فيديو هن habka toosan u la raaco oo qofkii cadaal yahay qumane waxa loo dooranaya awood uu ku fuliyo kaga soo baxo uu in la doorto hab qabiil laga fogaado hadii ki ku xigayaanu hababka waxii la doonayay aad ogtay inaanu ka soo baxeyn de nidaamka qabiilka baxo qofka kartida leh ee wax ku qaban kara dooro weeye macnuu oo tan inaga inagu jirtay gaaladu inaga wax amaanaysay leena leeyahay hab qabiilun baa inaga wax ku doorana كي وحو قبان لها بما إيغينو إنه إنو كفو غانو قفك وحكو قبان لها هاوشا لو إقمانا يونين كسو بحي كرين لدورتو وحقاوت كتدواد ويقات قرشيسي كمبولشو وحيكوسو علي نيسا إن كبادن أريمه دولد تاسو حرير لليه قديجينا دولد هوسي وحي هالكن أجوك تايني أدقي إيو كان موادن كإدين أدقتو وادنو كو علين كرتا وحالا وحي قديجا إدين قبتان أدقي أوغا adiga naftaada waxaad weydiisaa sidee baan xaaladan ku hagaajin lahayn codkaada waxaad ka dhigtaa mid la maqli karo mar walba si aad dawladdu ula xisaabtanto waxaan soo gaarnay dhamaadkii waxqabadka toddobaad waxa ku xigi doona waxqabadka sideedaad kaasoo diiradda saaray ciwaanka isku midka ah ee maamul wanaag sidoo kale fadlan daawo hadda maalinta afraad waxqabadka sideedaad waa sheeko fiican oo aan ku hubno inaad xiisayn doontid ku laabo boga hore kana dooro maalinta afraad waxqabadka sideedaad ka hor intaadan bilaabin waxqabadka lixaad hubi inaad dhammaystirto kan shanaad qayb ayay isku mawduuc ka yihiin oo ku salaysan muwaadinka iyo dowladda hoose hadda waxaan qaban doonaa waxqabadka sideedaad oo lagu magacaabo gabay ku saabsan cadaaladda iyo sharciga shuruucda tani waa gabay iyo falanqayn si aad dhammayso waxqabadkan waxaa u baahnaan doontaa qalab kaasoo ay shaqaalaha mashruuca siiyeen wakiiladiina kuwani waa waxyaabaha aad u baahan darnaan doonto daabac gabayga iyo su'aalaha inoo fudaynaya kuwani waa su'aalaha kaa caawin doona falanqaynta ma garanaysaa dabeecadaha aan kor ku soo xusnay adigoo kaashanaya madaxda sharciga ma u malaynaysaa madaxda maxalliga ah iyo kuwa wakiilada ah inay u foojigan yihiin dabeecadaha mise isku dayaan inay bedelaan hadda dhegeyso siduu dadyahaagu u akhrinayo gabayga iyo sharciga iyo shuruucda joji vidiyaha waxaa bilaabdan falanqaynta qof kastana waa ka qayb qaadan karaa falanqaynta mar kale bilaab videoga mar haddaad dhammayseen falanqayntii bal inoo joji vidiyahan hadda waxaad arki doontaa waxa ay qabsadeen bulsho kale deriska noob ku xigaya saddexaad wuxuu noqonayaa cadaalad iyo qaynuunku maxay kala yihiin ma isku mid baa ma laba waxa cadaalad la yiraahdo kelmadda cadaalad iyo qaynuun maxay kala yihiin ma isku mid baa ma laba qofba muxuu aaminsan yahay qof laba reygiis ha dhibto cadaaladu waa
وحا عدالت مركز الوبلية ووحان يحشي كتري ووحان قرد لقادي وخلق ساقات قينو اك تا عدري هاي انها وحدش وشي اكتدو دو حقا بيت هذا دو حقا بيت هدي ارهن لبوية دو يا عدالت واتا قينو فنو واحد سؤال مسؤولة دي بساروي السلام عليكم ورحمة الله قيلول ووحنا الدكتور اللي يسكون بيها حيرة صح عدى عرض بين قوته مثل قرصور باته وحين اللي قولي يفتيه قرصور كانت كوكا شيء إن أنا أحكى السمين وحاسسيد وهاد كل قاقضه وشخص هو البعارة بكيسة وحين قرصور بحاد كوكا قرصورت وتكون ست سيسي ويا عدى عرض عندنا أراد كوكا فين عندنا أراد حقا أنا هنا أنا دبرني. هذا واحد مقشة وحب الشدة كلي رهذين. قبي كسابسا عدالة شرعي يشرع ده. هذا هو مركاجي أتقبل قبلك جاري لهيت. جوج فيديو هذا واحد لنا فلانقين يقبل قبلي فكر كاجا فكر كينا قف كستواكا قب قادن كرا. مركلة بلا فيديو جا. مرحبا دادا ميسين فلانقين تي بل إنو جو جفي ديهان عدالة دينا دي لهي بابا عدالة دينا سورك وقفر بقات كي يستحي وكلا فهمي دينا عدالة دي وحكود داقضو هدو هدي قد دي لقاردقو او دهدو مركة تولادو كدورو تا قد دي دالة سميني اللي بدا هيداد لشاقين دونتا مشروع فلين دونتا marka hore la dooranayso cadaalada loo doorto waxa la idin baray idinka marka hore qofka dooranaysan inaa si cadaalada u doorataan kii la doorteena inuu xilisa saaru si cadaalada dadkii ugu wada faa'iideeyo ugu wada maamulo danti go'd si cadaalada uga wada shaqeeyo ayaa la rabaa maxay hayde hadii lahayn inagu simo taasi waa qaynuunkii cadaaladii wax qabalka sideedaad waxa loogu talagalay inaad ku ogaato arimaha maamul wanaag ka soo xiriir la leh cadaaladda sharciiga iyo shuruucda waad kartaa inaad soo celiso in ka badan sida aad u ogtahay dhexdhexaad cadaalad aad taasoo ka socota gudoomiyaha maxkamadda iyo qareenka shaqo wanaagsan adigu hadda waa dhameysay maalintii afraad tababarkii si aan u qabano ama u dhameystirno tababarka maalinta ku xigta ku laabo bogga hore kana dooro maalinta shanaad waxqabadka sagaalaad.